kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga. Meel kastoo aad joogtaan, waxaanu mar kale idin leenahay ciid wanaagsan. Barnaamijyadeenna bandhigga ayaanu dib u bilaabi doonaa, inagoo barnaamijkan ku eegi doona arrimaha ugu waaweyn ee adduunyada ka socda. Barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah daawadayaal, arrinta ku saabsan khaliijka iyo dhibaatada ka dhex taagan dowladaha gacanka oo Qatar oo dhinaca iyo Sacuudiga, Baxrayn iyo Waddanka Imaaraadka iyo Masar oo dhinaca kale iyaguna kasoo jeeda oo Qatar go'doomiyey. Haddaba khilaafkaas muxuu salka ku hayaa? Xaaladiisu halkee bay maraysaa? Ma dhici kartaa Qatar in looga adkaado arrimaha? Maxaa keenay Turkiga in ciidamo uu u diro waddankaasi Qatar? Yaa laga baqayaa Qatar inay qabsadaan? Maraykanku sidee u arkaa xiisadda ka jirta halkaas? Yurubiyankana sidee bay u arkaan? Caalamka intiisa kale oo ay ku jiraan dalalka Jaamacadda Carabtu mowqif intee le-eg ayay arrintani ka qaateen? Faahfaahin guud iyo waxa la isku hayo oo aan xogog badan idinkaga hayno ayaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa arrimo muhiima oo ku saabsan halkee bay maraysaa arrintii ka bixitaanka midowga Yurub ee waddankan Britain uu ka baxayay. Theresa May xaalkeedu iminka waa sidee kadib doorashooyinkii dhowaan ka dhacay waddankan oo ay lumiyeen xisbigeeda kuraas fara badan oo markaa baarlamaanka ay markii hore aqlabiyadda ku haysteen? Arrimahaas ayaan barnaamijka si weyn u faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gali doona injineer Axmed Warsame Abtidoon oo jooga magaalada Sheffield ee waddankan Britain. Anigoo nadaalahana waan idinla socodsiinayaa. Waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga. Waa tahay daawadayaal, iyadoo qodobadaas oo dhan ay inoo soo socdaan, injineerkuna uu diyaar yahay, balse waxaanu ku bilaabi doonaa arrintan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa isugu soo beegantay maalmihii xorriyadda oo lagu jiro oo loo dabaaldegayo iyo munaasabadii ciidul fitriga. Haddaba sida aad daawanayseen, waxay ahayd markii ugu horreysay 26-ka Juun ee calan Soomaaliyeed laga taago dhulka Soomaalida. Sawiradaas waxaa la qaaday sanadkii 1960-kii, markaa oo aada arkayseen dadku sida ay u ahaayeen midnimada iyo inay ku faraxsanaayeen gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska inay iska xoreeyeen. Waa tahay intaynaan barnaamijka guda gelin, ciid mubaarak injineer Abtidoon. Ciid mubaarak, salaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nadaar waa ku salaamayaa. Adayn badanna waa xoogaa ramadaantiina awooda waa ka maqnayn, mataqaana fadliga ramadaanka awoodiis. Mar ugu horeynba horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waa u hambalyeynayaa, waxaan ugu hambalyeynayaa ciidul fitrida, waxaan ugu hambalyeynayaa haddii ilaahay idinka leeyahay 26-ka Juun oo ah maalintii ugu horreysay ee ciid Soomaaliyeed calan Soomaaliyeed hore laga taago. Waxaan ugu hambalyeynayaa 27-kii bisha Juun oo maanta ah, oo xorriyadii mataqaana magaalada waddanka Jabuuti
oo afartan jirsaday waxaa noo soo socota 1 July dhammaan soomaaliya meel kasta ay joogto waa u hambalyeynaya waxaan rajaynayaana in soomaalidu ay ku baraarugto sidii khilaafaadka dhexdeeda ah ay iyadu u xallin lahayd u maruqsan lahayd wax alla wixii khilaafaad jirana iyadu ay ka wada hadli lahayd waxay doonaan baa isku raacaan laakiin faraha ajnabiga intay iska bixiyaan ay xoriyadooda dib ula soo noqdaan waxaan qabaa hadday soomaalidu xoriyadooda ay dib ula soo noqdaan inay awood u heli doonaan inay khilaafaadka dhexdooda xaliyaan ilaahayna taas ayaan uga baryayaa insha allahu tacaala injineer 57 ayaa kasoo wareegatay markii ay soomaaliya xoriyadda ka qaadatay gumaystaha 57 iyo maanta halka aan taagannahay dalalkii waagaas aan isla qaadannay xoriyadda waad arkaysaa horumarka ay sameeyeen ma isleedahay si fudud waan uga daba tegi karnaa haddii ummadda soomaaliyeed ay danaheedana garato iskuna dayaan inay iyagu laftoodu ay hogaanka gacanta ku qabsadaan ay wada hadlaan laysuna taraasulo waxaan qabaa soomaaliya inaanay wakti badan ku qaadan doonin inay mataqaanaa eriyato ummadda adduunka ka tegay mataqaanaa ay maaratay ay kaalinteedii qaadan karto balse waxaad ogaataa nadaarow soomaaliya 69kii markay 1960kii markay xoriyadda qaadatay 2 gobol ee xoriyadda qaatana ay islaaceen horumar ballaaran bay gaareen balse waxaan anugu isleeyahay kadib markii inqilaabyadu inqilaabku wadda ka qabsaday ciidamadu ay qabsadeen dagaal kii maaratay la dhihi jiray etoobiyana la galay soomaalidu dhabarka ayay ka jabtay siyaasiyanbay dhabarka uga jabtay waxay dhabarka uga jabtay dhaqaal ahaanbay dhabarka uga jabtay xukunkii baa lagu heshiin kari waayey oo dee xukun maroqsi baa dhacay wadankii ugu horreeyay ee dimuqraadi ah ee laystoorto ee madaxweynayaal isbedelaan geeska africa waxa ahaa wadankii la dhihi jiray ha lagu daysto wadankii reer galbeedku ay ammaaneen waxaan lahayn dastuurada ugu fiican caalamka ayaanu samaysanay waxaan lahayn wadamadii ugu horreeyey ee dumarka embower gareeyey baarlamaanka qayb ballaaran ka siiyey waxyaabo fara badan oo quality leh oo hagaagsan ayay ku dhaqaaqeen raggii odayaasha ahaa ee berigaa joogay balse kadib markii ciidamada qalabka sidaahi ay xukunkii baroqsadeen soomaaliya god waxay ku dhacday runtii ilaa hadda kasoo waaqsan lanahay balse anugu waxaan maanta ku boorin lahaa soomaaliyay aan baranno in aan khilaafaadka dhexdeenna ah annagu aan halinno oo aanan cid kale wax ka sugin nadaara waa mahadsan tahay injineere barnaamijka qaybihiisa kale ayaanu gudageli doonaa waa tahay daawadayaal qaybtaas ku saabsanayd munaasabadii ama munaasabadaha maalmaha xoriyadda inta aynu kaga gudbaynaa waxaynu guda geli doonaa barnaamijkeenna qaybihiisa ugu muhiimsan oo talaado walba aad naga sugi doontaan adduunkan aynu ku noolnahay waxyaabaha ugu waaweyn ee soo kordha hadday tahay goobaha dagaalada siyaasadaha iyo mashaakilka iyo goobaha horumarka intaba uu ka socdo si aanu idinkaga waranno abtidoon ayaa barnaamijka marti igu ah waxaanu ku bilaabaynaa sida aad la socotaan horaantii bishan aynu ku jirno ee juun waxaa dalal isbahaystay oo ay ka mid yihiin sacuudiga imaaraadka masar iyo baxrayn ay saareen go-doomin waddanka yar ee qatar la yidhaahdo ee ku yaala gacanka khaliijka haddaba waddankaas ayaa la leeyahay waxa uu u qaatay in go-doomintaas ay ku soo xigaan in waddankaas ay soo weerari karaan dalalkaas waxaana markiiba la dhaqangeliyey heshiis sanadii 2014 iyo 2015 qatar iyo turkigu ay kala saxiixdeen oo ah in saldhig military turkigu uu ku yeesho magaalada dooxa isla markaana uu ka qayb qaato tababarada iyo horumarinta ciidanka waddanka yar ee qatar sidaa waxay keentay in turkidu ay markiiba ay saldhiggooda sheegaan inay ciidamo dheeraada usoo dirayaan iyadoo baarlamaanka turkiga deg deg uu u fariistay in heshiiska la dhaqangeliyo madaxweynuhuna uu dhaqso waansixiyey ciidamada turkiguna halkaa gaareen madaxa uu ka mid yahay
madaxweynaha wadanka Suudaan iyo madax kale ayaa isku dayaya iyo boqorka wadanka Kuwait in arrimahaasi wax laga qabto oo bal arintii wadahadal lagu dhameeyo. Laakiin Mareykanka ayaa isagu ka codsaday dalalkaas inay soo gudbiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan waxa ay ka doonayaan Qatar inay fuliso si ay go'doominta uga qaadaan. Waxay keeneen 13 qodob oo dalalka qaarkood la yaab ay ku noqotay sida loo dhaqangelin karo 13 qodob oo markaa wadamada Yurub iyo Mareykanka lafsid ahaantiisu ay sheegeen inay caqabadu sii adkaynayaan. Iiraan ayaa iyaduna aada uga walaacsan xaaladda wadanka yar ee Qatar iyadoo uga faa'iidaysanaysa nacaybka kala dhexeeya boqortooyada Sacuudi Arabiya si ay markaa saaxiibo uga dhex samaysato gudaha dalalka gacanka ama khaliijka. Wadanka Cumaan ayaa isagu sheegay inuu dhexdhexaadka yahay arrimaha socda, iyadoo sidoo kale Kuweydna ay sheegtay inay arrintaa dhexdhexaadka tahay. Waa tahay Tijaabti Abtidoon, haddee arrintan ku dhawaad iminka 22 maalmood ayay kusii dhowdahay oo ay socotaa, sheekadan waxaan doonaynaa inaad bal marka hore aad noo faahfaahisid waxa keenay in dalalkan ay go'doomiyaan Qatar iyo ilaa hadda xaalku sida uu u taagan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nadaar aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahadcelinayaa fursadda tan. Adiga iyo maatqaatiimka kula shaqeynayna waad isalaamayaa. Salaam kadib, runtii aan ku horeeyo marka ugu horeysaba horta dhibaatadan ka taagan qaliijka aan dhowr mataqaanaa ruuxub u kala saarno, kaasoo ah arrimaha gudaha, arrimaha rijinka gobolka iyo arrimaha caalamka aan u kala bixinno. Haddaan kadib markaan mataqaanaa baaritaan dheer sameeyey, waxaa falaqeyn iga soo baxday sideedaba mushkilad arrimaha gudaha ah ee wadamadan qaliijka inay jirto. Waxaa ugu horreeya wadanka Sacuudiga, waxaa Sacuudiga gudihiisa ka socda isbeddel siyaasadeed, waxaa lagu dagaalsan yahay xukunkii caruurtii dhalinyaradii mataqaanaa jenereeshankii saddexaad ayaa hadda soo kacay Cabdicasiis awlaadda u dhalay kuwii sii dhaleen. Isbeddelka ugu horreeya waa ka hadda soo baxay ina Naif oo ahaa Maxamed Naif ninka la yidhaah oo ahaa ninkii dhaxal sugaha ahaa in meeshii laga tuuray, wax alla wuxuu shaqaahayay wasiirka arrimaha gudahana wuu ahaa, wax alla wuxuu shaqaahayayna meesha laga qaaday, balse lagu bedelay wiilka u dhalay boqolka hadda meesha jooga oo ah isaguna wasiirkii gaashaadhiga ahaa hogaaminaya dagaalkii Yemen lagula jiray. Marka waxyaabaha la isku qabtay gudahooda ay kaga dagaalamayaan waxay tahay siyaasadda Sacuudigu dhinaca ay u socoto. Siyaasaddaas layskuma wada raacsana. Sacuudigu inuu Yemen dagaal la galo layskuma wada raacsana. Sacuudigu inuu mataqaanaa oo gobolka nidaam military wax ku xaliyo layskuma raacsana. Weliba Maxamed Naif aad iyo aad waxay isugu dhow yihiin wadanka Qatar, aad bay isugu dhow yihiin siyaasiyan. Maxamed Naif midda kale isbeddel ballaaran oo mataqaanaa xukun wanaag oo ah xagga shareecada mataqaanaa maxkamadaha wadankii xoog uga bedelay. Wuu badan la iskareeyey. Waxaa la isku dayay saad la socotaba wadanka Sacuudiga dumarka looma ogola inay baabuurta wadaan, inay dumarka waxbartaan looma ogolan, keligood inay dariiqa xataa usoo baxaan looma ogola. Wixii oo dhan buu khafiifiyey. Shaqo aad iyo aad u ballaaran ayuu wadanka ka qabtay. Shaqada uu qabtay guruu kooxdan kale raalli kama aha. Sidaas way sida asaga loo inqilaabay. Dagaalkaasna ma dhammaanin. Dagaalkaas hadduu bilow yahay. Waxaa ku soo xigta wadanka Masar oo isaguna uu inqilaab ku qabsaday General Sisi, nimankii Maxamed Mursina meesha laga tuuray, iyagana mataqaanaa waxaa ku furan ilaa dad 40 ka badan ayaa xabsiyada ka buuxa oo mucaarida. Waxaa ku furan iyagana mataqaanaa mushkilad siyaasadeed oo arrimaha gudaha ah. Wadanka Imaaraadka laftiisa isbeddel siyaasadeed baa isaga laftiisu ka socda, oo raggii dhalinyarada ahaa soo kacay oo raba mataqaanaa xukunka iyaguna raba. Marka mushkiladda gudaha ee ka jirta horta arrintan waa arrin la rabo in lagu xaliyo ama lagu daboolo, waa qodob. Qodobka rijinka haddaan usoo gudbo waxa ka socda qaliijka, horta wadanka la yidhaahda Qatar wadan wuxuu noqday furfuran kadib markuu wiil dhalinyaraha uu qabsaday 2013-kii Sheikh Tamim Ibn Hamad Al Thani markuu qabsaday wadanka wuu furfuran.
وده كنا مركز ورا صحافة فرفرنا الجزيرة لها حريف في عبء عالم كنا الله سمعين وده كنا دام وده نادو بقارة في عن لي ويهد وحي سمعين صاحب فر بدن وحي سمعين متقن إنه إن وكوي حتى كور بقشة ودي جاي طالبان كي يمريك الوي شي سيني وكوي متقن وده بدن أفريقيا قاسة وده كان لنا جبوتي يو إريتريا إذا ما يندح نجاي وحي سمعين وحي سكوتين أخوان المسلمين كيو iyo matagaana xukuumadda militaryga inay dhex galaan waxa soo dhan waxa u keenay xariirka fiican iyo diblomaasiyadda ay adduunka kula dhaqmeen waxa kale oo ay matagaana fursad u heleen in ay helaan matagaana ciyaaraha kubadda cagta adduunka in wadankooda lagu qabtaan waa wadan aad u yar dadkiisu ilaa 2 milyan iyo barba lagu tiriyaa 2 milyan iyo barka boqolkiiba 12 ba qadarinka ah inta kale waxa weey wadan ajnabi meesha ka shaqeysta marka waa dadka ugu dhaqaalaha fiican la adduunka markii madax loo eego ma taqaana beerheen inkan waxa la yiraahdo marka la eego waa dadka ugu dhaqaalaha fiican adduunyada taas waxay u saashay in ay mushkiladii la dhihi jiray gugii carabta in ay aad gacanta ula galeen hadday ahaan leed syria hadday ahaan leed libya ay isku dayeen maarta inay wax isku soo jiijiidaan ay yiraahdeen dagaalkeen xabadda hala joojiya xal siyaasadeed bay iyagu ay dhinacaas u jaljeesteen sacuudigu ma ogoleen taas iyo imaaraadka iyo masaarida in la maquuliyo kooxahan shacabad argagixiso lagu dhufto meesha waxa la isku hayaa waa xukun ma taqaana ma aha wax kale xukun baa la isku hayay oo carabta dhexda xagaag gugii carabeed wuxuu u dhacay waxay ahayd nimankan diktatirada ee meesha haysta sacuudigu nimankaas ayuu garab siinayay qadariintu laakiin ayagoo ka faa'iidaysanaya tv-ga aljazeera ayay xoog waxay u taageereen isbedelka halkaa xulguf baa ka timid saad la socotaba 2014 nadaaru waxaa dhacday in ay sidaa oo kale xiriirka ugu jaraan balse waa la wada hadlay haddaba su-aasha meesha taagan waxay tahay maxaa hadda ku soo caadiyey waxaad xasuustaa shirkii lagu qabtay bil hore mataqaana sacuudiga waa la isugu yimid qatar way timid konta dowladood oo islaama ayaa ka qayb galay laakiin sacuudiga iyo kooxdan hadda cunaqabateynta wadankaa saaray waxay laqi kari la'yihiin awoodda siyaasadeed ee ay qatar gaartay waa laqi kari la'yihiin sababtoo ah sacuudigu wuxuu rabaa inuu meesha ahaado ninka meesha madaxda ka ah ee wax laga dhagaysanayo arrinta marka aan usoo noqdo kore mataqaana geopoliticska saad la socotaba meeshaan nadaaro waxaad socda dagaalkii mataqaana sacuudiga iyo iraan waa lays haystaa awoodda gobolka la ysku haystaa laakiin waxaaba waxaa isku fuuqsaday wadanka yara qatar oo iraan xiriir fiican la leh oo haddii ilaahay yuhuudda waxay la leeyihiin ambaasador baa u jooga xiriir bay la leeyihiin inay dagaalsan yihiin male saldhig military oo maraykanka waxaa jooga base aad u weyn ee maraykanku meesha ku leeyihiin basekaasoo la yihahdo alcudeyd alcudeyd military base oo 10,000 oo military oo maraykan ay ku jiraan ay joogaan waa baseka ugu weyn oo bariga dhexe ku dhiya wadanka qatar buu ku yaalla marka waxaa awooddaas ay qadarintan yar yeesheen sacuudiga masaarida oo isu haysta inay yihiin hogaanka dunida islaamka way laqi kari la'yihiin marka horta arrintu ma taqaanaa hadda waxaa ku soo caadiyey markuu donald trump meesha yimid aan dib kugu celiya 2014 obama uu ka diiday in mataqaana qadarinta la karbaasho oo nimankan waxay rabaan qadar inay ishoos keenaan balse waxay heleen hadda ninka layidhaha donald trump asaga ayaa ku dhiirigeliyey in qadar la karbaasho asagoo laftiisu dara dhaqaale meesha kale runtiina arrintaanu hadda meel aad iyo aad xasaasi ayay u maraysaa marka horta horudhicii horta waa intaas waatahay waayahay injineere marka cadaadiskii waa la saaray qatar kadibna waxay doontaba ahaatee ilaa 13 qodob ayay soo saareen wadamadan iyagu cadaadiska ku haya qatar waxyaabo la yaab leh ayay noqotay ayay leeyihiin wadamada waaweyn sida jarmalka maraykanka laftirkiisa wasiirka arrimaha dibadda oo hadlay wuxuu leeyahay waxa kan wax aan caadi ahayn waay waxaa ka mid a turkiga oo kale oo u arkayay arrinta inuu dhexdhexaad ka yahay oo ay sheegeen in turkiga uu ka guuro saldhiggiisa ka rarto wadanka qatar qatarna aysan dib dambe ula macaamilin turkiga iyadoo arrin la yaab leh ay ku noqotay turkiga oo dowlad islaam ah oo haddana sunni ah sababta keentay in arrintaa lagu daro oo maraykankana saldhig uu ku leeyahay qatar
أرمها صدح يتبقى قضب محا كهير قلي كراس لذا وحكم إذا الجزيرة هلا حرو هرتا إن وسؤال آدي هذا في عماشة لك وجل صدح يتبقى قضب ماشا لك يعني إنت أنا نبقلين وحير واحد رأي أن دي بقول نغضا أردتان وصامين تبقودها أي كي يالتو إن قليشك نبات إيا قصارها يوكين تأيي نهدود إن ودك اللي إذا سعودك إن لقا بسنس كأوين أما ما تغنى بعمل سك أوين وحول ليا قدر قدر أسيع عطلة كريبية وح حدود نور أنا أسيع كريا كلا لي يوم ما تغنى وح بد نور كحدود كريا أسيع كجلا وح كان تعرف تاس إن أي سعودي ي ي وضمدي تليش كاي إسبايستي أي أمران يرهدان قدرين تدرك هكبها وح كده دور بعلى كلا قبي تعرف تاس وح سامي في التهري إن كان تعرف الله يسبره وح كلا سامي في رت إلا تبقى كل أجيلة oo qadarintu lahayn oo in u daaqayay dhulkan in ballaaran ay leedahay ee Saudiiga in wadanka laga saaro oo hadda ay ma taqaana waqtigii inta ka gaari waayeen ay ku saaraha kuma baqtinayaan su'aashaadi haddaan soo dhigo 13 ka qodob dalal oo siyaasiyad markaad eegto 13 ka qodob waxay u eegtahay qof kasto eegaba uu arkaya inaan la heshiin qofka marka doonayso inuu inaad la heshiin waxaa la hor dhigaa shuruudo aad ogtahay inaanu ka bixi karin marka 13 ka qodob waxa laga yaabaa ilaa adu 3-4 qodob in laga wada hadli karo laakiin qodobka aan matalan Aljazeera hal la xiro Aljazeera lama xiri karo sababtoo ah taas macnaheedu waxay tahay in saxaafada la afqabto in xurriyadda qowlka la afqabtay kama ayay la mid tahay wax la sameyn karayo maaha tan ah Iran xiriirka u jar de wadanka siyaasadiisa arrimaha dowladda saa u madax bannaan waxay meel wan ama sabab ahba ma taqaana Turkiga meesha ka saara macnaheedu waxay noqonaysaa in aadan wadan madax bannaan ahayn siyaasadada arrimaha dibadda aad u madax bannaanayn ayay noqonaysaa waxa kale ah awaamirta aan u saaray waan idinku kontrolaynaa waliba marka nimanka waxa soo jeediyay oo aan filayo inuu yahay ma taqaana ninkan dhaxal sugaha ah Saudiiga wiilka dhaxal sugaha inuu barnaamijka la yimid barnaamijka waxa weeye inaan meesha lagu heshiin dan kastaba kala haadaan laakiin waxa weeye wax suurtoobaya ma caalamku uu ka hadlay ingiriiska ka hadlay waxa ka hadlay jarmalka maanta ugu dambeeyay waxay yiraahdeen arrintaanu ma aha arrin macquul ah la imaado wax macquul ah oo laydu ku dhexdhexaadiyo marka arrintaas weli waa laalaadaan nadaaro waa tahay qaybaha ugu dambeeya ayaan ku jirnaa waqtiga oo nagu kooban aawadeed wadamo ku yaala gacanka ama khaliijka ka tirsan golaha iskaashiga khaliijka ka mid ah sida Kuwait iyo Cumaan ayaa iyagu si caadi ah ula macaamila wadanka Qatar waliba Cumaan dekadeeda ayay alaabta ka soo rarataa Qatar caadi ayay u wada macaamilaan Qatar sidoo kale waxay wax kala timaadaa wadamo kale Turkiga, Iran, India waxay leeyihiin annagu wax saameyn oo sidaa u weyn naguma yeelanayso waxa ay sameeyeen iyo meeshii ay doonayeenna maanayn gaarin oo ahaa in adduunka oo dhan uu naga soo horjeesto marka Kuwait iyo Cumaan iyo intaba waxaa lagu tirinayay Sacuudiga inay xulufo la yihiin maxaad is leedahay wadamadii carabta arrintan way uga gaabsadeen oo wadankan yar ee Qatar in ay go'doomiyaan way ka wada gaabsadeen ilaa in yar mooyaane waa run nadaar waa wax jira carabta iskuma raacsana arrintaanu carabti way kala jabisay waxaana loo arkayaa hadda dowladaha maqrib mataqaana Morocco iyo Algeria iyo Tunisia arrintan dhinaca bay ka istaageen wadamadii kale Soomaaliya dhexdhexaad bay ka noqotay example fiican bay Soomaaliya ahayd haddaba waxaad ogaanaysaa wadamada dhexdhexaadka ka noqday kuwaana soo magacaabay kuwa aad magacaawday ay ka mid tahay mataqaana Cumaan iyo inay yihiin wadamo aan raalli ka ahayn wax qadar lagula dhaqmayo sababtoo ah dadka diin bay wada wadaagaan carabnima la wada wadaagaa luuqad baa la wada wadaagaa degaan baa la wada wadaagaa bini'aadamnima la wada wadaagaa si kastoo loo dagaalamo in colaadda heerkan la gaarsiiyo raalli lagama ah waana tan keenta Turkiga iyo Iranba inay u soo gurmadaan qadarinta oo la yiraahdo mataqaana beecmushakii loo furo cuntadii lala soo gaaro iyo Hindiyaba wadanka Hindiya waxa weeye beecmushakii bay u furta iyaguna waxaana dekad uu noqotay saad sheegtaba Cumaan baa u noqotay halkaas waxa looga soo daabulaa marka nimankan in madaxa laga jaro
ayay sacuudiga iyo imaaraadka ku tala galeen iyo weliba dowladda masar inay madaxa ka jaraan ay inqilaabaan xukunkana laga qaado reerkan mataqaanaa xamed bin taaniga meesha haysta in meesha laga qaado ayay ku tala galeen waana muuqataa waa inqilaab saxa oo caalamkao dhanba u muuqda waana faragelin arrimaha siyaasadda ee dalkaas ayay noqonaysaa balse halal la ogaado waxaad ogaanaysaa arrintaadu si kastaba ha noqoto waxaad ogaanaysaa in aysan waddamadii khaliijka ahaa ee golof sisa isku xirraan jiray inay horta ay dhammaatay waxaad kalood ogaanaysaa jaamacaddii carabta oo awalba liidato isla liidatay oo saaad ogtahayba hadday ahaan lahayd liibiya hadday ahaan lahayd syria hadday lahayd ciraaq waxyaabaha ka taagan aan ogeyn iyo dagaalkii firqooyinka oo shiica iyo sunni ha ahaado wahaabi iyo ha ahaado iyo mataqaanaa magaca doontaba uu bixiya dagaalkii firqooyinka oo isaguna cirkaa marayay waxay arrintaanu ay soo afjartay wixii midnimo ahaa wixii la wada lahaa wixii carab ka dhexeeyey halkaasaa lagu kala dhaqaaqaysaugu dambeyn abtidoon su-aasha ugu dambaysa arrintan waa ka baxaynaa 10 maalmood ayay siiyeen 13 qodob inay qadar uga soo jawaabto 10 maalmood hadda ilaa 3 maalmood baan u malaynayaa ayaa ka harsan qadarna weli wax jawaaba kama bixinin ma isleedahay 10 maalmood kadib waxbay ka soo bedeli doonaan 13 qodob mise waxaad leedahay waxay joojin doonaanba gebi ahaan inay wax dambe oo wadahadala la galaan arrinta waddanka qatar su-aal meesha ku jirta weeye midaa laakiin aan rabaa inaan aan xasuusanaa annagoo dhanba waxa weeye horta waddamadan afartaahi intee in leeg bay waxaan xor ku yihiin inay waxay doonaan samayn karaan arrintaasi xor inaan ahayn ayaa meesha ka muuqata waxaa meesha ka muuqata in rag kale oo galaal fadhiya ay jiraan sida waddanka israa'iil iyo maraykanka talada ugu dambaysaahuna inay iyaga ka go'i doonto ee aanay ka go'i doonin sacuudiga iyo imaaraadka iyo masar oo iswata sababtoo ah bahashan nalkan waxaa shiday markii horeba waxay ahayd mataqaanaa donald trump iyo siyaasad israa'iil oo ah in ururadan carbeed oo dhan ogoo qatar waxay taageertada xamaas bay taageertaa xisbullah bay taageertaa ikhwaan muslimiinkay taageertaa waxay taageertaa ururada ka dagaalama syria qayb ka miday taageertaa israa'iil uguma jirta dantaas israa'iil waxay doonaysaa in ururadan oo dhan waxaan dagaalamayo oo dhan argagixiso shaabad ah la saaro waana taas midda siyaasadda ugu dambaysa ee ka dambaysa waxaan mataqaanaa khaliijka laga abuuray waayo waxa waa wax la abuuray waad u jeeddaa waxayna keenaysaa oo ugu dambaynta ay biyakadhibcaanta ay tahay in amarku ka imaan doono washington amarkaas ay qaadan doonaan abtidoon waa maadsan tahay daawadayaal xayaysiin kadib waa isku soo noqonaynaa inagoo bal eegi doonaa arrimaha halka ay marayaan waddankan britain wararkiisii ugu waaweynaa ka bixitaanka midowda yurub hadday tahay iyo weliba guud ahaan siyaasadda waddankan ayaan iyana qaybaha dambe ku eegi doonaa dhammaan dadka soomaaliyeed ee ku nool waddanka kenya iyo guud ahaan dalka soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in doctor cali macow aweys uu ka furay magaalada nairobi ee dalka kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska afrika dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada jarmalka iyo ummadda soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan isli 12 street moonlight hotel ka soo horjeedkiisa waxaa nagu qasbay inaan isli nimaadana waxaweye codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meesha waad naga dheeraatay meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi a waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo isli xaafadda 12 street moonlight hotel ka soo horjeedkiisa haddaba doctor cali macow aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska afrika gaar ahaan dalka kenya ee soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala yurub gaar ahaan waddanka jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada nairobi sidoo kale waxa ay tiimka doctor macow cali aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada nairobi ee dalka kenya
bishaaro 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 dhammaan dadka Soomaaliyeed ee degan dalalka Scandinavianka waxaa lagu wargelinayaa in la idin furay foorno casri ah oo soo saari doonta macmacaanka qaybihiisa kala duwan iyadoo sidoo kale foornada ay sameyn doonto rootiga noocyadiisa kala duwan iyo xalwadii gandarshe haddaba foornadan waxaa laga furay waddanka Sweden waxaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan Scandinavianka gaar ahaan Sweden in ay markaa ka faa'iideystaan haddii ay tahay maalmaha ciidaha dhalashooyinka aroosyada intaba meel alla meesha ka joogtid Scandinavianka iyo Sweden ayaa lagugu keenayaa alaabtaada iyadoo la isticmaalayo baabuur ay wadaan dad takhasus u leh inay kuu keenaan haddaba ha moogaanin foornadan waa tii ugu horreysay ee ay Soomaali ka hirgeliso Scandinavianka gaar ahaan waddanka Sweden indhasha halwan bakery waa warshad ama foorno qofba sida uu ugu yaqaano waxa aan soo saaro waxaa ka mid ah ama warshad ay soo saarto Soomaalida macmacaanada isticmaasho sida xalwo ama xalwad 4 ilaa 6 nooc oo xalwada xalwad loos xalwad sisin iyo xalwad aan nootar ku jirin ama loosi waxba ku jirin xalwa hariis sidoo kale waxaan kaloo hayaa ama aan soo saarnaa biskud oo biskudyadii soomaalida ah 4 ilaa 6 nooc oo kala gedisan sidoo kale shushumo balbalu icun qumbo iyo waxyaalihii la halmaalo sida ku jirta ama rooti sokor la-aana rooti sokorta ay ku yar tahay sida dadka sokorta qabaruuliyada ay jecelin inay isticmaalaan isticmaal kara haddaba wixii tafaasiil intaa dheeraada kala xiriir telefoonka iyo emailka shaashadda ku qoran ha moogaanin xalwo gandarshe iyo foornada soomaalida Sweden waa tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka bandhigga innagoo bal iminkana eegi doonaa wararka waddankan Britain iyo xaaladda ka bixitaanka midowga Yurub halka ay marayso iyo weliba siyaasadda guud ee waddankan injineere halkee bay maraysaa ka bixidii Yurub nadaarow saan la soconnaba horta ka bixistaadi waddanka crisis fara badan bay gelisay qalqal siyaasadeed bay ingiriiska gelisay saan la socotaanba waa tii aan maalmo doorasho u dareernay 8 bisha juun doorashadaas ujeeddada loo sameeyey kaliftay waxay ahayd in mataqaana ay aqlabiyad fiican hesho taarisa may ay ku xukunto ay Yurub isaga dhiciso ay mataqaana go'aamadeedii halcadaygeedii ku meel mariso arrintaasu maysa dhicin doorashadii afka ciidda loo gelshay taarisa may waxay ku weysay mataqaana majoritiga ay ku haysatay House of Commonska way ku weysay meeshii ay haysatay 372 waxaa u soo hartay 318 xibnood ayaa soo 17 xibnood waxay kaliftay marka xukun jacleysi awgees inay iscasisho inay diido inay mataqaanaa xisbi yar oo North Ireland jogo DUP la yidhaahdo inay mataqaanaa la gasho heshiiskaasuna uu noqday mid ka caraysiiyey maamuladii kale sida Scotland iyo Wales labaduba aad bay uga caroodeen sababtoo ah lacag baa la siiyey ilaa 1 bilyan looga gatay codkoodii heshiisku ma aha inay collision noqonayaan macnaha wax isla xukumayaan maaha laakiin waxa weeye 10 kiinaan cod ee baarlamaanka mar walba aanad taageeraysaan aniguna lacag baan idin siinayaa heshiis maxaas ayay la gashay balse waxaad ogaataan nadaarow doorashadii waxaa kaloo kasoo baxday leyborki oo sidoo hore ka culus ninkii dhihi jiray Jeremy Corbyn oo isaguna helay mataqaana inkastoo sadde majority helin aad iyo aad taageero aan la filayn helay lana soo taagan inay iscasisho taarisa may ballana qaaday inuu maaragtay House of Commonska pressure fara badan saari doono kana shaqayn doono sida ay ku bixeen mataqaana meesha uga bixeen inta haddaan kasoo gudbo xaggii bixitaan saameyn ballaaran ayaa arrintan ku yeelatay ballanta waxaa loo joogay oo ahayd heshiiska horeba in 19 June oo ahayd isniintii lasoo dhaafay isniintii hore ahayd in go'aankii ka bixista wadahadaladeedii la bilaabo taarisa may oo meesha waxaa tagtay daciifa iyadoo waxaa tagtay aqlabiyad haysan iyadoo waxay tagtay mataqaana codkeedu ka gaaban yahay sidii hore aanu hadal badnayn qodobka ugu horreeya laga wada hadlayna waxay ahayd dadka reer Yurub sida laga yeelayo arrintaas waxay ka bixisay warbixin bay ka bixisay qoraal oo ay kasoo saartay
warbixintaasu ma noqon mid runtii lagu farxay ma noqon. Waxay u kala saartay saddex stage bay ka dhigtay dadkii, waxay u kala saartay saddex qaybood. Waxay tahay dadkii shan sano iyo wixii ka badan wixii joogay joogitaan bay lahaanayaan. Dadkii xilliga laga bilaabi doonana lama yaqaan, waa xilli laysku raaci doono. Dadka shan sano ka yar iyaguna waxa weye way codsan doonaan inay waddanka deganaan ku helaan, kuwa ka yarna waa codsan karayaan. balse maalinta aan ka baxno ka dhammaano Yurub, waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax immigration ingiriiska hoos yimaada oo laga rabo lagu dhaqayo sharciga ingiriisku waxa uu qabo. taas macnaheedu waxay tahay dadkii ma aanay siinin in ay xataa mar kale laga baxo dadka reer Yurub ay xuquuqdaas yeelan doonaan, maysan siinin. arrintaas aad bay Yurubiyaanku uga caroodeen. waase arrin ugu arrin cusub weye, hadda weli socota, heshiis kama dambaysana lagama gaarin. wax walbaana waxay ku xiraan doonaan arrintaas, wixii laysaga raaco iyo wixii laga gaaro. waa tahay arrinta maanta warbaahinta ingiriiska ay aada u hadalayaan. hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Labourka wuxuu leeyahay lix bilood kadib dowladdaydu waa diyaar waddankana anaa prime minister ka noqonaya. taa maxay tahay? waxay tahay runtii arrimahaas arrintaas ayaamaha dhanba waa waday in mataqaanaa Labourka uu diyaar u yahay inuu waddanka hogaankiisa la wareego. maanta waxaa booliska haddaad eegto waxay tilmaamayeen haddii maanta doorasho la qaado in Labourka kaga adkaanayo. sababtuna waxay tahay waa waxa ay ku galeen doorashada. Labourku waxay doorashada ku galeen arrimaha gudaha waddankan, xagga adeegyada bulshada sida caafimaadka, sida waxbarashada, sida dadka waayeelka ah, waxyaabahaas ayuu ku galay. Jeremy Corbyn arrintaa uu kusoo baxay, runtiina taageerada wuxuu ku helay waa waxyaabaha meesha ay Theresa May ay mataqaanaa doorashada ku gashay inay yurub ka bixitaankeeda. dadku waa ka daaleen ka bixitaankii Yurub. dadku waxay arkeen mataqaanaa baanku hoos buu u dhacay, waxay arkeen dhaqaale xuma soo socoto, in markii horena been loo sheegay bay arkaan. marka ka bixitaankii lafteedii waxa weeye dadku waxay ka keenayaan calaamadu su-aal. waa tahay injineer, su-aasha ugu dambaysa arrintan aan kaa weydiinayo, Theresa May waxyaabihii ay la tagtay shirkii ugu dambeeyay Yurub waxaa ku jiray in dadka Yurub ka yimaada shan sano haddii ay joogaan waddankan ay siin doonto deganaanshiyo ay waddanka ku deganaadaan. hase haatee Yurubiyanku weli kuma qanacsanaa la leeyahay arrintan, maxaa dhacay? sababtay ugu qanacsanayn waxay tahay qodob baa ku jira meesha ah, marka aan waddanka ka baxno dadkaas waxay hoos imaanayaan dadka ajnabiga sharcigeenu waxa uu ka qabo. meesha hadda waa inaad ogataa hadday meesha ka wada baxaan sharciyada ingiriiska, sharciyada hadda Yurubiyaanka ka dhexeen ka baxayaan meesha, sharciga ingiriis buu noqonaya. sharcigaas wixii uu qabo ayaa dadkan noqon, iyaguna waxay doonayeen inay maqlaan wax kastaaba ha isbedelaan, dadkan dad ingiriiska la mid ayay weligood ahaanayaan, taana kamay jawaabin iyadu. balse waxaa jirta arrinta Theresa May, haddaan usoo noqon, Theresa May waa prime minister aan awood badan lahayn waqtiga xaadirka ah. waxayna u egtahay maadaama xataa xisbigeeda ay laba garab kala yihiin oo mataqaanaa siyaasadeeda aan laysku raacsanayn, iyadiina awooddeeda ay gacanta xisbiga ugu jirto, waxay u badan tahay nadaarow sidaan qiyaasaya anigu in ingiriisku doorasho kale loo dareeri doono. injineere, deganaanshiyaha ay bixin doonto xataa dad badan baa walwal ka qabaa, loo leeyahay deganaanshiyo abida ama joogta ah ma aha midkan la ay siinayso dadka Yurubiyanka, maxaa dhacay? waxaa dhacay arrintaasu kama go'na iyada horta sideedaba halna waxaan rabi lahaa inaysan dadka aanan ka niyad jabin oo waxaanu waa proposka ingiriiska runtii waxaan hadda ay soo dhigtay meesha waa propos waxa weeye waa wax horudhaca oo la rabo in laga wada xaajoodo wax badan baa iska bedeli kara laakiin sidaan hadda ay u soo bandhigtay wax lagu qanci kara maaha wax u ogolaanaya dadka Yurubiyaanka ee halkan degan inay deganaansho rasmiga waddanka ka helaanna ma aha taa waa in la fahmo waana taas tan ay diidan yihiin Yurubiyaanku waa tahay aada u mahadsan tahay abtidoon waqtiga oo celiidi nagu ah awadeed daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna bandhigga mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynay arrimihii ugu waaweynaa ee caalamka ka soconayay waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa oo barnaamijka igala qayb galay injineer axmed warsame abtidoon oo jooga shifil injineere aada iyo aada baad u mahadsan tahay dawadayaal anigoo nadaara ayaa idinla socodsiinayay cabdifitaax sharwacna waa noo farsameynaya inta aan barnaamij ka lamid a ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay ciid mubaarak wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
Bisharo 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 dhamaan dadka Soomaaliyeed ee degan dalalka Scandinavianka waxaa lagu wargelinayaa in la idin furay foorno casri ah oo soo saari doonta macmacaanka qaybihiisa kala duwan iyadoo sidoo kale foornada ay sameyn doonto rootiga noocyadiisa kala duwan iyo xalwadii gandarshe haddaba foornadan waxaa laga furay waddanka Sweden waxaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan Scandinavianka gaar ahaan Sweden in ay markaa ka faa'iideystaan haddii ay tahay maalmaha ciidaha dhalashooyinka aroosyada intaba meel alla meesha ka joogtid Scandinavianka iyo Sweden ayaa lagugu keenayaa alaabtaada iyadoo la isticmaalayo baabuur ay wadaan dad takhasus u leh inay kuu keenaan haddaba ha moogaanin foornadan waa tii ugu horreysay ee ay Soomaali ka hirgeliso Scandinavianka gaar ahaan waddanka Sweden indhaha xalwan bakery waa warshad ama foorno qofba sida uu yaqaano waxa aan soo saaro waxaa ka mid ah ama warshad ay soo saarto Soomaalida macmacaanada isticmaasho sida xalwo ama xalwad 4 ilaa 6 nooc oo xalwada xalwad loos xalwad sisin iyo xalwad aan nootar ku jirin ama loosi waxba ku jirin xalwa hariisid oo kale waxaan kaloo hayaa ama aan soo saarnaa biskud oo biskudyadii soomaalida ah 4 ilaa 6 nooc oo kala gedisan sidoo kale shushumo balbalu icun qumbo iyo waxyaalihii la halmaala sida ku jirta ama rooti sokor la-aana rooti sokorta ay ku yar tahay sida dadka sokorta qabaruuliyada ay jecelin inay isticmaalaan isticmaal kara haddaba wixii tafaasiil intaa dheeraada kala xiriir telefoonka iyo emailka shaashadda ku qoran ha moogaanin xalwo gandarshe iyo foornada soomaalida Sweden dhammaan dadka soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meeshi wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.